xogo xasaasiya oo laga helay qaraxii shalay ka dhacay magaalada muqdisho kaasi oo lagu dilay askar fara badan oo ku jirtay mid kamid a xerooyinka magaalada muqdisho ku yaala haddaba xogaha soo baxaya haatan ee booliska iyo guud ahaanba ay heleen hay-adaha ammaanka yanegidoon ah oo lagu helay ama lagu sheegay in ay jiraan saraakiil sarsare oo laba shaalayaal ama guud ahaan kooxaa argexsada shabaabka la shaqeeya iyo weliba sidii ama qaabkii uu ninkii isqarxiyay ku gaaday gudaha xarunta ama guud ahaan xerada ciidankaee uu qaraxaasi u, qaraxa si u geystay iyo muddadii uu ninkaasi ciidanka kusoo dhex jiray ra-iul wasaaraha wadanka itoobiya abiy axmedna waxaa uu ku dhawaaqay dekedaha uu doonayo inuu ka helo geeska afrika ama guud ahaanba soomaalida iyo dekedahaasi uu doonayay abiy axmed oou sheegay inuu kala hadlayba madaxda xukunta deegaamadaasi iyo dadaalka ay ku doonayso itoobiya inay dekad ku hesho oo haatan meel xasaasiya maraya wararka naga soo gaaday maanta magaalada laascaanood iyo waliba deegaanka tukaraq oo ciidamadii ugu badnaa ay somalilan maanta geysay iyo wararkii ugu dambeeyay ee aagaasina aan ka helin qodobadaas iyo qodobo kalo faafaasan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiib beel soo dhawaada aanku bilowna khasaare xoogan ayaa ka dhashay qaraxii ismidaamintaa ee aroornimadii isniinta ka dhacay dugsiga jaala siyaad ee magaalada muqdisho sida ay ilawareediyo dhanka ammaanka sheegeen qaraxa ayala beegsaday ciidamo ka tirsan milatarigaa oo safaf ku jiray kadib quraacdii waxaana ay sugayeen in ay u khudbeeyaan qaar kamida taliyaasha ciidamada soomaaliya waxaa la sheegay in uu kusoo dhex dhuntam kusoo dhex qarsoomay nin isqarxiyey markii dambe oo halkaasi ku dilay askar farabadanrkaatirsa mala oo codsaday inaan magacooda la sheegin ayaa v o a da u sheegay in ugu yaraan shan iyo labaatan askari ay ku dhinteen weerarka inka badan toddobaatan kalena ay ku dhaawacmeen sida uu sheegay mid kamid ah saraakiisha afar iyo labaatan ka mid ah waxaa soo gaaday dhaawacyo halis ah waxaana loo qaaday isbitaal halkaasi oo la filayo in xaaladooda lagula tacaalo kooxda ashabaab ayaa sheegatay mas-uuliyaddaah weerarkan war qoraal ah oo ay kooxdu soo dhigtay barta telegramka ayay ku sheegtay in mid kamid ah guud ahaan kooxahooda naftood halligayaasha ah uu halkaasi isku qarxiyey kooxda argagixisada ee shabaabka ayaa sheegay inay qaraxaasi ku dileen boqol iyo sagaashan askari waa sida iyagu sheegteen ayna ku dhaawaceen boqol iyo labaatan askari oo kale hase haatee waa tirooyin aan si madax bannaan loo xaqiijin karayn ama guud ahaanba hay-adaha ammaanka ee halkaasi ku sugnaa ay guud ahaan sheegeen inaanay waxba ka jirin ninka isqarxiyey ayaa xidhnaa direyska ciidamada sida uu sheegay mid kamid ah saraakiisha ciidamada ma cadda sida ay ugu suurta gashay in qofka isqarxiyey uu gudaha ku galo guud ahaan mid kamid a xarumaha loogu ilaalada badan yahay gudaha magaalada muqdishu balse waxaa la sheegayba ama haatan xogaha soo baxayay sheegayaan in ninkaasi uu ka tirsanaa ciidamadii halkaasi joogay oo muddo dheerba uu ku sugnaa gudaha xarunta waxaana dad kale ay isweydiinayaan qaabka uu ninkaasi ay ugu suurta gashay in uu qaraxaasi ku dhex farsameeyo gudaha xaruntaasi iyo waliba sidaa uu kusoo geliyey qaraxaasi <muchas> gudaha xeradaasi ciidanka balse waxaa la sheegay in ninkaasi bannaanka xarunta loogu soo farsameeyey qaraxaasi islamarkaana loogu keenay gudaha guud ahaan xeradaasi halkaasina uu isku qarxiyey askartii dhimatay ayaa ka tirsanayd guutada afar iyo tobanka oktoobar oo loo sameeyey xuska dadkii ku dhintay weerarkii argixiso ee ugu dhimashada badnaa ee afrika ka dhaca isgeyska soobeh ayaana lagu dilay wax ka badan laba kun oo qof oo soomaaliya sidaa xog ururino kala duwan oo la sameeyey ay sheegayeen si kasta oo xaalku hadaa hay-adaha ammaanka ayaa bilaabay baaritaana ku aadan arrintaas iyo weliba qaabkay u dhacday oo la yaab noqotay waxaana haatan soo baxaya oga sheega ina ha-adaha ammaanku heleen arimo ku aadan guud ahaan qaraxaasi iyo weliba cidda farsamaysay iyo halka u ka yimid iyo guud ahaanba macluumaad ku aadan qaraxaasi ay askartu u dhamaaden waaana ay heleen xoogahaas sheegaya in guud ahaanba ay jiraan saraakiil sarsare oo kamid cidamada soomaaliya oo la shaqaynaa kooxaaas argagixsada ama loo yaqaano labashaalayaaalabadadhinacna ka wada shaqnadlasomaliaude jirakaarggisaa a ir hoos laleeyihiin waxaana la sheegay in magaalada muqdisho ay noqotay magaalo guud ahaan halisteedu ay badan tahay saraakiil iyo mas-uuliyiin sarsarana ay xidhiirh la leeyihiinba kooxaha argagixsyada ee shabaabka inaca kale dadka arimahaasi ka hadlay waxaa kamid ah xildhibaan maxamed ibraahim macalimow oo xogo la yaab leh ka sheegay qaraxaasi iyo waliba weerarkaasi kadhacay magaalada muqdisho macalimow ayaa shaki weyn ka muujiyey sida uu ninka ismiidaamiyaha u ku tegay halkaasi maadaama marka laeego goobta ay ku taalo kuliyadda sida loo ilaaliyana ay tahay guud ahaan si kaduwan xarumaha xita caadiga ah ee dowladu ay leedahay bara kontarool oo la maro aysan suurtagal ahayna inguud ahaan qof qarax xagjirnimo a wadaay uu halkaassi gaado waxaan aaminsanahay in dhalinyaradaasi difaaca dalka dariiska u xidhnaa in lagu laayay shirqool gudaha ah oo laga yaabo inay ku lug leeyihiin saraakiil labashaarlayaal ah oo dhiiggooda faa'iida ku helay ayuu yidhi maxamed ibraahim macalimow oo qoraal uu soo saaray arrintaasi ku sheegay waxauu soo jeediyey in la sameeyo baaris deg deg a taasi oo hormuud ay ka yihiin dad aqoon u leh horseedan ah in la helo kuwii fududeeyey iyo weliba kuwii daayacaada sameeyey intuba xildhibaan maxamed ibraahim macalimu ayaa waxaa uu sheegay in dowladda gondaha loogu jiro oo guud ahaan ay jiraan dad cayaan ah ama bakteriya ah ama fayrusa oo ku dhex jira gudaha xukuumadda iyo guud ahaanba dowladda federaalk ee soomaaliya ama ciidan ha noqdaan ama mas-uuliyiin caadiya ha noqdaane waxaanauu sheegay in taasi ay fogeynayso xalka soomaaliya oo muddo dheer kusoo jiray dagaal argagixiso iyo weliba mid ay dad fara badan ku dhinteen oo kooxahasi aragixsada ay geysteen ilaai haatanna khatar weyn ku ah guud ahaan shacabka soomaaliyed waxaa la qorsheynayaa in ciidamada atmis ama kuwa midowda afrika ee nabadgaalinta u jooga soomaaliya ay isaga baxaan soomaaliya islamarkaana ay ciidamada soomaalidu la wareegaan guud ahaanba amniga wadanka lana dagaalamaankooxaasi argagixsada balse haatan waxaa dad badan ay shaki ka muujinayaanba dadka la doonayo in lagu wareejiyo mas-uuliyadda soomaaliya inay ku dhex jiraan dad farabadan oo kooxahaasi xihiir la leh ama guud ahaanba ka tirsan taasina ay noqon doonto mid halis weyn soomaaliya ku ah oo ay kooxahaasi si sahlan u qabsan doonaan wadanka haddii aanan wax laga bedelin xilligan sida ay waxu socdaan iyo guud ahaanba dadkaasi ku fikirka ah kooxahaasi khawaarijta ah ee dadka soomaaliyeed dhammeeyy dhallinyarada lagu dilay magaalada muqdisho ee qaraxaasi ku dhintay ayaa la sheegay in ay inta badan marka ay ka imaadeen magaalada marka islamarkaan ah ay ka tirsanaayeen guutada afar iyo tobanka oktoobar oo ahaa dhalinyaro ka dhiidhiday wixii ka dhacay afar iyo tobankii oktoobar iskoyska soobe oo dadkaasi faraha badan ay ku dhinteen waa tahay haatan aaniegno ra-iisaaraha waddanka itoobiya ayaa ku dhawaaqay in uu bilaabayba dadaalo uu ku doonayo inuu deked ugu yeelo waddankaasi ethoobiya dowladda etoobiya ayaa kamid a dowladaha aanan badda lahayn ee guud ahaanba aan lahayn dekadaha oo haatan doonaysa inay samaysato dekad ama bad ay dunida kula xihiidho waxa ay etoobiya lahaan jirtay badaha ku yaala wadanka eritriya oo isagu ka go-ay yk dalkaasi itoobiya wixii intaasi ka dambeeyena dowlada itoobiya waxay ahayd dowlad aanan bad lahayn ama guud ahaanba xidhan balse haatan abiy axmed ayaa doonaya inuu si xoog ama xeelada ugu sameeyo dowlada etoobiya bad ay iyagu leeyihiin oo ay wax kasoo degsadaan lamana oga meelaha weerarka ku qaadi doonaan balse abiy axmed ayaa haatan sheegay waxaana uu sheegay inay bilaabeen wadahadalla ku aadan inay dekad uhelaan wadankaasi ethobia waxaaausheegayina la hadleen wadamada eritrea jabuuti iyo weliba soomaaliya ama somalilan gaar ahaana somalilan ayuu sheegay in ay la hadleen oo ay kala hadleen sidii ay bad u siin lahaayeen waaa haatan la sheegay in dowlada ethobia iyo somalilan ay ka wadahadleen dekeda saylac iyo weliba sidii ay somalilan ugu wareejin lahayd wadankaasi ethoobia waxaana haatan la sheegay inay somalilan ay qarka u saarantaay inay ogolaato heshiis ballaadan oo ay ethoobiya ku doonayso inay kula wareegto dekeda sayla halkaasina ay iyagu kaga samaystaan deked waxaana la sheegay in heshiiskaasi u haatan gebageba marayo sida xoguhu ay tilmaamayaan inkasta oo aanu jirin wax war oo ka soo baxay dhanka somalilan akhyaarta sharafta lewda nagala socoto wuutaniya kulanti dambe nabadyo